dagaal qabiiladkii ugu waqtiga dheeraa maantay si fiican loo qaniimaystay kooxda masaayda ee wakiilka ka ah kooxda argagixisada kuwaas oo markii jiciga iyo beereebaal shabaab qawaarij dagaalkeeda laga sheego xagga dadka ka soo gaado oo intee qawaarij jirib ka soo wacan la yiraahdo hey cid macawisley waxa waa jiciga oo bay joogaan kula dagaalayna xagga wax idan ka jira ma la soo gala soo gala runay moodan ilaa kaaraan intee iska soo aruursadeen ee hubkii dawladda xataa soo qaateen adkum daakum laga dhigay nin si ordaayo mid ka carareen mid lagu jaban tahay qoray la tuur maanta qaniimadi shabaab toban u jibaarkid aan ka qaniimaysana kooxda masaayda ah ee shabeelada dhexe kadib markii uu qawaarij ugu sheekay jicigoobaan culays ka saaraynaa ka soo gala xag dadku in dhoolana maahan dhagoolana maahan way og yihiin labadii sano dagaalka soomaalida haddaan dib u celiyo mucaarad la'aan iyo muxaafad la'aan waxay ogyihiin u sheego maalintii jicib uu dagaal ka dhacay waxaad maqasheen xadka hiiraan iyo shabeelada dhexana dagaal qabeelaa ka dhacay maxaa isku soo aadiyo maalintii qaniimada ugu badan kooxda qawaarijta looga qaadanay jicib uu sanadkii hore waa kuwa inta tv ga odayaashoodu tageen yireen 48 saac dullaan soo qaadayna maalmo kadibna waa kuwa inta weerarka soo qaaday huf laga siiyey ilaa war sheekh ayadoo la sii wada sambalooshay shuuta inta yimideen aadiga baal madaxa lagu salaaxo la yiri dadka idinkaa dhasheen walaalayaal iska raalli ahaade waa idinka wadayna sambalusha dareerka waa kii maxaas gogol u dhigo yiri ugaasoo ila qaba dadkan ka qabane anuu marka dadka waxaan rabaa inaan u sheego abgaal maasaa khaldan oo shabaab ka wakiil masax waa la khaldan waxaad adoo isbarbar dhigtaa soomaaliya tahay af soomaaliya aan ku hadlaynaa jicibo markaad maqasho maxaa dagaalka abgaal iyo xawaadlo ku soo aadiyo muusan abgaal ahayn ninka wakiila khawaarij oo la adeegsado war soo dhawaada maalin wanaagsan shaari laagtu waa iska cibaado maantay masaay baa noo qalan cagtaan marina anagu waxa waaye sida oo dagaalada mudugii galgaduud ma tuutuujina anagu moogta waxbaba lama laabtaan moogta shariilaag dhaca kusii fiidiyoga meel dheer gaarsii saddexdii maalin oo lasoo dhaafay kooxda argagixisadoon tabar badan lahayn oo wax soo tuurtuuro waxa dagaalkooda uu ka socdood ogeedeen oo macala warbaahinta dowladda ku jirto meeshaan la yidhaahdo jicibo oo buulburta hoos timaado ciddan shabeelada dhexana markii maqlaan dagaal shabaaba la galay waxay is yiraahiin amay ciddu xagga wada aadeen ood maanta oon wax soo duubtaan ood maanta oon qof soo dishaan ood maanta oon meel qabsataan waxaanu dhahaa maahano carabku heega go-aanta nidala hadla waa sax maalin walba waa od aragtay jicibo iyo dagaalka abgaal iyo xawaadlo waa taagaya maxaa keenaya marka abgaalku wuxuu wakiil ka yahay khawaarijta adeegsato waxay u adeegsadaan beena loo sheegaa abgaal wuxuu fahmi waaya war khawaarijsado wuxuu ogla asa xawaadla iska celi lahaa waati ilaa hariir madoobo lagula kor wali sakaynaaye annagayuuna baxrayn xawaadla iska maceli karna abgaal taas ma ku fikira marka wuxuu samaynaa marka wuxuu fiirsadaa maalin dagaal dhaco oo xaggaas xoogaa amaa la aado war annaga meel kasto aa 5 milyan noo joogtaaba iskuma gurmano waad ogeedeen markii tarda la taga ama muqukur la taga ama maxaas meel walba meesha kale waa ka dad badan tahay ceelciid waa ogeedeen ma waxaad u malayseen marka annagoo dhan inaan jicib u jirno xisaabtaas waa idinka khaldantay marka haddaa u malaysiin jicib oo bay jiraana maanta amaad waad gubtiin oon maanta abgaal wuxuu soo bandhiga wax xawaalo ka soo bandhiga u helaa midda kale haddaad xataa milyan ku timaadaan ma ogtihiin 10 inoo xawaalaha inay idinka adag tahay oo nin walba kaalintiisa soomaaliya waa la yaqaan nin walba wuxuuna awoogiisaa in ma noqdo haddaa xoog leedihiin xaafadihiinan saraakiisha lagu laayo oo ciidanka lagu laayo ku xoraysta ummadda hadda way idiin wada jeedaa waxaa ceeb idinku filan dagaal shabaab markuu meel ka dhaco inaa idinkana meel kale ka fuuxisaan ninka jilib joogo dhallinyaradu soo qalday iyo sooman iyo ceel hariiri iyo ceel kooxle aa lagula kor walisaqay oo tv laga duuba iyadoo baktigooda lagu kor cayaaraayo haddaad marka u malaysid inaad wakiil ka noqonaysid kaasoo asaa iska keen celi lahaa oo qarax watay oo dhimasho rabay oo dhowr qabiiloo laysku daray maleeshiyaadkooda watay oo janna beena loo sheegay asigayaa joogi waaye asigayaa hiiraan laga saaray adigii marka wuxuu kuleeyahay ii qabo maadaa qaban kara xaa beenta iskugu sheegee maxaa isku baxraynaysaa maxaad mataqaanay kula daarashadan maxaa waay waxaan rabaa xilliyada kale oon jicib u dagaal ka jirin maa laydan maqlo mahe laydan maqlo ol waa iska qusilo walaalaata markii la yidhi nimankaanta duulaan soo qaadaa hubka laga dhigo hubka dhigisaa ka dhacday markii la yidhi oon la yaabay oo walaxaan baraha bulshaduba ongolayna lasoo dhigi karin luuqa layga soo diray waxaans idhi oo jicibow iyo xadka hiiraan ee shabeelada dhexe dagaalkoodu misku xiraya mar walba waa middan la yaabay soomaalidu warkuyuu laba shub kugu dhaafin dagaalka jicibow dagaalka abgaal ee xawaalle ma kala haraan la soco maxaa yeelaayo
labadan qolo way wada shaqeeyaan ala dheer aba afkiisa ka sheega waxa way marka een madama oo hadaan qawaarij iyo ab galna xawaal cad uu noo wada yahay een aan wada galna wa xaq wada aadahe adiguna inta ka galwa waxaan idin sheegaa laakiin xisaabtaas way khaldanta xisaabtaas way khaldanta dheeray baal dadka joogo waxa laga yaaba in buurburto iyo halgan looga soo gurmado لكن علاج ميل لو بما تردو يا حلفولي يا اي ماشا اللي يرادو ان ان عيل قريالة دادك جوغو ما بلوسو كل مدى جلق صحة اللي دين كم ايمان عيو ادونك مركا حسابة عنا اسكو رفصة تانو تقول مكتي مرب اوها وضا هذا الشعر ان الهي وحوالان دولان كو خادم ما المارا روح عراض اي دولان اي انو ممخلين شو هو دقنا لكن والا وعو ننك على ديرا هاي شعبو لو جبي ماهن واتي محابيس لغا قبتا ايو سو قد بي markaas uu waca uu leeyahay xaq ka soo gala war xisaabtan waa idan ka qaldantaa nimay maana walba in aanu baxtigiina keenno anaga ma taqaanay waqti uma hayne walaalayaal waa dawligiina inta buush xawaad la gubtiin ama qof xawaad la dishiin idaacad ma keeni kartiin oo ilaahay ba idin ma dhalinne khawaarijtaana garabka u tiin inta iska dhaaftiin ninkaan xumo musuqmaasuqaysta oo qabuuraha qodo xasan sheekh lee oo maalin walba ooyna wiilashay inta xaafidiina keeno khawaarijtu ay ma taqaanay kula dagaalama idan ka ilaaliya goondhabyada garab siiya mid janno lagu galaa jiraan waa idin istaaxaynaya waxaan idin laahay isxuraya ilmaha sanka weyn oo laydin dhalaaya xal u keena deegaanadan galcadii mise gawaayo cadladaha oo khawaarijta raacdeen ka soo hara laakiin wadna ma jiro waxay ba aaminsan yihiin ba khawaarij dhammaama oo hadhooba laydin dila xasan sheekh beenuu sheegay isliin war waxa asxaaba kama jirto maxaa waa idinku maalin walba dagaal khabiiladkan cilaaminaysiin haddana aan waxba iska celi karinaa reeduda baqa weyn waxa la leeyahay waxa la yiri haddii boqol yihiin oo hal nin aan meel u geliso way iska dudaan waa loogisi loogisi waa loogisi ma taqaanado loogisidu ma caga badna mugta hal libaaxa iska duduyo mugta marka waana masaay soomaali masaayideedu waa anagu waad ku raaxaysanayna hoble noo keenaysiin okii xasan ku yiri khawaarijta kula dagaala aad noo keenaysiin waa idin ka furanaynaa tabar ma jirto awalba masaay iska eedan wadna ma jiro dad dhintaa iska tihiin dad khawaariju iska soo adeegsato orta xawaalla aada jicii baba culays ka saarayna adunkuna calaa ka soo gala adin kale anugu aan ma taqaanay khawaarijtu goondhabay ba idinka shashaa masjid cali guduud laga keenay goondhablaana idin tagayna anugu nacalla la wasaq iyo jaakada weyntiina meel fadhiista bakhtiyo haddii maalin walba aad ku fikirtaan inaan la dagaashaan anugu inaan idinla dagaalno kuma fikirne maxaa hal maalin hal meel u qabsa wayseen ilaa naynta gaba duulayna waa qabsanayna jicii ba marku shaab soo gala inta ka galayna maxaa loo hal maalin hal meel u qabsateen ama ka soo dhaxadashaan marka maxaa loo waayay marka waaba yaaban aan ugu waxaan rabaa ninka hadduu kibir badan oo dulmi badan yahay oo mar walba inuu qabiil la dirro oo ku fikiro maalin oo meel qabsado maalin oo sabax guba uu soo duubo marka maxaa waxaan fulinimadan sambaloolashe waxaan leeyahay arrintan mar dambe ha soo dhexgelini ugaas daban aan ugu dacweyne naga leexa walaalo masaayidan meel fadhiista waa diideen shalay markay ooynaayeen oo dahaysay ood ku dhagaadlaysood lahayd dadka dhanka oo fura loo bixiya haddii laydin soo sikiya iska dulqaata dadka adinkaa dhale meeni bilowaadna hiinaad mudda waa khawaarij maalinta allaha laysa hoosi wada fiirinayaan munaafiqna may rabanaya adeeroo marka nagu fasax ugaaskana warkaas yaan la gaarsiinin faraha naga qaad taleefkaada danso sambaloolshe cawada wacaan gabar muduulood waa tiina dhashay hadda taleefka sambaloolshe yaa wacu waa biisi abgaala wada wacuuhaa saakii intii duulaan soo qaadeen afarta tuulo la dhaafiyey markaasi sambaloolshe wacaan maantooda sambaloolsho xawaalla naga qabo sambaloolsho sambaloolsho naga leex dowlad baa u shaqaysaa nabad sugid baa tahay aan qaniimaysanna dadkan waxay wataan aan ka qaadanne goondhablaanna aan isticmaalna anagu khawaarij camal oo goondhab u gashan maynin naga hor leexaadeer waxaan mar horean jawhar iyo cadaalii meelaan ka qaday lahayn meesha nalaga soo celiyay ayaa hore dhagoolka lagu dayay oo sambaloolsho noogu imaanaya waa war sheekh sambaloolshana soo celiyay nimanka marka waxay sugayeen shabaab markuu dagaal soo celiyo oo culays noo yimaado inay weerar soo qaadaan car maalin kale ayagoo hadla arag car wallaahi ar maalin kale ayagoo hadla arag ama dagaalamayo marka shabaab la dirinay nabsi dagaal soo qaada saddexdii sanana sida eedan dagaalka shabaab ku jirno abgaaladuku mar kale soo hadla ma aragtaan shabaab ka hor iyo kadib ma jirto maba hadli karaba waa dadka iska masaayida iska aqliga yar iska loogisiga ah macnaha badan lahayn jilib laga maamulo loo sheega waxa ay samaynaan la soo adeegsado iska addoomaha ah meeshaan xamaali iyo suuq oo hilib oo laga shaqaynaa lagama shaqaynaa nimayo meel fafadiista dantiina ku jirto walaa anu adinkaan dantiina idin sheega annaga iskama kaayna celi kartaane meel fadhiista balaaya wasaq badane haddaa wax iska celi kartaan
صوص الدعال خوري علي تردي حلفولي ماذا ايه كسوة حضلة ور هديك لي لما كان يدي سؤال ديك سنة ايقا جوجل على داري هدو بحسك عليكرو اسا جوجلها وحباب مركب جعبو دقال كان عيون يدي سؤال ديك سنة اغلقين نحنك ومساعي داني ون ايدين شيغن جعبو يوضا جرا انو جعبو يوضا جرنا جعبو انت دقانا جوجتو وقواريج تكعلي سمرك سوا ويران ادون كنا صار راعة خواريجي ابقى الواجب وقدم بين